وعن حقيقتنا يا هون شعب كرير أوضل رير سومالي لان يجودهان قرن كبو حقيقتنا يا هذا الكيش اللي قدومي علي حامد تبل الشيخي إيه ها إن وطدي تبوتي إلا سومالي لان سكوريسي وطدا إن الهورس تاقي وقعان تس وسيرك أي دات خويا قارنا وسيرك وقوان أكسن السعد على الشري وسياسة دي يسوغو وقدن لا إن كلياتا قبل أوضل إنو كوحما يوغو تلقلي وعن حقيقتنا يا وطلع وحولي مع الصومالي يا كقر شعب الصومال لا وحودينا يا إما صم مشروع أو مع الصومالي يا كقرن أيات تلك الصعدة إسكده هو مع الصومالي يا كقرنه وحكي الصعدة تلك هو مع أي شخصيات صومالية دور دنتا الله نحرسته سيدب ما يركي مقالة مقدسو إنجنيير يريسو مشاريع 6 مليار دولار أيات الصعدة تلك وار مشروع عاصي ونقول يجيري أيو شعب كهودليا ما كاني بس ودينا هنا هنا بقول يا فرت الحل بكوري بدن ما كاني waa keenay dalkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo la kala gooyay oo laba gobol ay tageen ayaa keentay waxa keentay ciidankii qaranka oo la baabiyay ba keentay inay 104 xildhibaan ay koori maadaan xukuumadda maxaa keenay shacabkii reer Soomaaliland oo gaajo la baqtay xisbiga ururka afka laga dhacay ka la yiraado deenika shaqeysanaya hadaa leedahay maxaa u shaqeysanaysaa hadaa tiraado habeen iyo maalin boodagaasi gobolka si degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kasta u taagan yahay ده وطبعية ركبوا الرسانية ضدبوا الرسانية نكدوني ونسكي عليا هذا هو الرسول مركة وقوه الرئيسة إلهي ما مالسك له انتا مركة كان ما نوحي انو هذا الكي نوقوه الرئيسين إنا إنا إنو عمبارا إنو وإنو قباغنو إن حرية دو دلو سعليو أقاسميه يقدوميه قدوميه تيفيه أمم تيفي محمد عبدي شيخ إلك إيو شيخي وريه سمفاليه مادركتي عبد المالك شيخ مسعودون وحي نولان هاي وين سيدو قد رقصها بدل حريو دو دلوغو سعيليو وين رقاد اللي يرادا دلك مادركتي مال قشدي وحو تري ان حريو دو دلو سعيليو عابي كوتا قرنكا محمد عبدي و تيفيس دحجير السميي حدنا كم بدا تيفيه دو قصاميتا بدن damaan dhulka afka Soomaaliga galaga hadlo in lagu culoobo sideed u aasaastay warbaahin saameyn leh in lagu culoobo xaq darraan u aragna dulmi baan u aragna gardarraan u aragna waxaan leenahay labada oday dalka shaqo weyn bii hayeen xurriyadooda loo soo celiyo kaas waa qodob qodobka labaad waxaan u mahadnaqay oo ku horeysiinaya golaha halkaan naga soo horjeeda taariikhda Soomaaliland golaha guurtidu taariikhda Soomaaliland golaha guurtidu taariikh weyn buu ku leeyahay تاريخ بلده ابو كغري هي مدبدان او مدير او بريها دخه ما درغتي ددكو دليلين وي سو عشدين تاريخودي ما درغتي ذهبيغا هيد بي سو عشدين نخدن نيه 7 خلبان بي كسو كسو انسيل خيركن تاريخ د سومالي لا وا مركي اوغو ريس وا مركي اوغو ريس مات حكومه تلدا دلك هيسا اي كور يمادان 7 خلبان او غولها غورتيدا اي 7 خلبان او غولها وكيلدا wax kala oran maayo waxa leeyahay salaamullaah ala al-hujaj weey macnigu salaamullaah ala al-hujaj weey maxaa keenay baris weydiinayna inay 104 xildhibaan koori baadan maxaa keenay waxa keenay dalkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo la kala gooyay oo laba gobol ay tageen ayaa keentay waxa keentay ciidankii qaranka oo la baabiyay ba keentay inay 104 xildhibaan ay koori maadaan xukuumadda maxaa keenay shacabkii reer Soomaaliland oo gaajo la baqtay oo sicir barar ku cirka isku shareeray oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ay ka soo burqarin oo tii ugu dambeysay shalay Cali Xamed lagu sameeyay ay ka soo burqanayaan ayaa keentay 104 xildhibaan ay dhinac uga istaagaan mucaaradku barigii hore golayaasha waxaan jiray minority 20 xildhibaan 10 xildhibaan 15 xildhibaan waxaan dhaamin baan jiray maanta laakiin waa aqlabiyad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan waxa filayaa saxaafadu inay halkaas ku ka taagantay xaaladda qaranka inta markaan dhaafo mudanayaasha kala banaynayaa xeerkani walaalayaal waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa badbaadada dalkeena hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan saxo xeerka qodobka la leeyahay number 20 ee 220 la sheegayo ma aha kulli curiye 2024 ka ma aha labadii kun iyo ayaa loo codeeyay
labadii kun iyo labadii doorashadii golaha deegaanka 20% gaas lagu galay, labadii kun iyo laba iyo tobankiina 20% gaas lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qeylinayo? Laakiin qodobka marka 20% ka gobolada xisbina gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka kuxiga lagu kala baxayo, haldheeriga la tirsadaa. Laakiin hal qodobba rabeena ka jawaabo. Waxaan arkayay mudanayaasha gobolka wadal ka soo jeeda qaar ka mid ah iyo xukuumadda oo isku dhan oo ka hadlayo leh, waxaanu hadlaynaa gobolka wadal. Gobolka wadal ay u hadlayaan waa kow muuse madaxweynaha qaranka ayaa ka fadhiyaan, uu saddexda wasiir iyo saddexda agaasime kaga soo ururiya wadal. Waa kow waxaan xaqiijinayaa shacabka reer awdal, reer Somaliland iyo guud ahaan qarankaba u xaqiijinaya hadalkii shalay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Soomaaliland isku xidhaysay, waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Saacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan leh inay keliyata gobolka awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran, shacabka Soomaaliland waxaa weydiinaya imisa mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dalka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qoran waxa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay la naxariistay, sida maayarkii magaalada Muqdisho injineer Yariiso, mashaariic $8 milyan ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka awdal yahay. Ninka u turaya shacabka awdal waxaan leeyahay waxaad sii daynaysaa oo fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa, lagaagama baahna in shacabka awdal koota loo xiro. Kootada haweenka Soomaaliland baa waayey, haddaan reer awdal lahayna uma baahnin kooto. Xoog baan ku dhacsanaynaa, waxaan u baahnahay xoog baan ku dhacsanaynaa. Waxaan kaga baxayaa saaxiibadayda halkan kaalay hilaac baan u hadlayna lahaa. Axmed Ismaaciil sabata doorasho madaxtooyinu ka qayb gala doonayay doorashada madaxtooyada, heshiis iyo sulxi ka yimid odayaal qaran oo dalka qayb ka midi ay samaysay oo madaxweynuhu noo soo gudbiyey ayaa lagu liqay inuu axmed doorashada madaxtooyada maanta ka soo qayb galo. Sidaa darteed axmed hadduu doorasho daneynaya madaxtooyo oo weli doonayo dalku ima la axmed uu maqan yahay, wuu arkay inay duruufu isxidheen. Laakiin saaxiibadaydii madaxtooyada ka hadlay waxaan leeyahay haddii aad hilaac u hadlaysaan iska casiina xisbiga kulmiyo hilaac ku biira, hilaac lagu biiran leh. Cid gaaro loogu daneeyey 20% kuma jiro xisbiga ururka afka lala dhacay ka la yidhaahdo dee ninka shaqaysanaya. Haddaad leedahay maxaad u shaqaysanaysaa? Haddaad tiraahdo habeen iyo maalin boodagaasi gobolkaas iyo degmo kasta iyo goor kasta iyo goob kastuu taagan yahay, dee wuu tabcaya, rag buu urursanayaa, dad buu urursanayaa, ninka doonaya inuu iska celiya. Haddaad urursado oo dad kaa kasbado oo akhlaaq wanaagsan iyo damac wanaagsan iyo maad aragtay dee xudxudasho wanaagsan baa dadka lagu kasbadaa.